الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكين بملك سواد دوني دا على ذلك جوكتان ومالك الله يو برامش دينا تقلي سعوتين ايرو تي في وبرامش كيني تحانا هاي نوغو مقع درني أرليا مانتا وان انت بنا كغا حضرنا سياسة داقان كي لغالها جيس كا أفريكا غارهان بلوشة دا أرليا يديغان دودا برامش كمانتا وحا يوغو مرتيا غويهان عبد الرحمن برقد وقد كاكيتشرا كاليفورنيا دالك مريكان كا sidoo kale siyaasi farxaan aadan warsame oo asna ka mid ah siyaasiinta gobolka awdal haddana ku sugan dalka Switzerland dhinaca zoomka waxa ku jiro jaaliyadii ballaaneed ee awdal state movement oo aan u kala maqneen rag iyo dumar soo luweyn kadib barnaamijka markii hore waxaan doonayaa inaan ku soo luweeyo mudane Cabdiraxmaan Barqad mudane su'aashayna intaan u gudagelin barnaamijka waxa aynu maanta ku qaada dhigi doonaa qodob aan ugu magac darnay faragelinta qaawan ee xukuumadda Djibouti ay ku hayso guud ahaan gobolada awdal iyo degmada Gabeley. Su'aashayda markaa waxay oranaysaa waxa jira 24 sano ka hor ilduub siyaasadeed oo ka dhacay dalka Djibouti gaar ahaan magaalada Carta halkaasii oo umada Soomaalida lagu yeeray wax badan oo maanta Soomaalidu u calaadahayna halka lagu unkay gaar ahaan waxa loo yaqaan 4.5 ka oo Soomaalidu maanta la daala dhacayso gobolka awdal dihal iyo arrimo badan ayaa ka soo gaaray halka ku soo dhawow waxaad ku ogtahay maalinta ayada iyo sanadka wixii halka ka dhacay bismillaahir rahmaanir rahiim aadiyad bandu aadiyad balma santahay aadiyad horta waxaan aad u salaamayaa Airo TV iyo dadhiye saxafiya abroon iyo jahliyada iyo dadka la shaqeeyo dhanba aadiyad badartu u mahadsantiin magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Barqadle waxaan ku noolahay San Jose California dan u dhaadhaco arintaas shirka carta shirkaasi wuxuu ahaa shirkii loogu maleegay hagardaamada horta ummada Soomaaliyeed oo dhan khaas ahaan shirkii lagu dhacay lagu qaybsaday lagu qaatay kuraastii baarlamaanka ee ummada reer awdan ee gobolada reer awdan ujeedadu waxay ahayd shirka loo qabtayba intaas ay ahayd in Soomaaliyana gacmaha uu ku qabsado lagu qabsado oo ninka halka Djibouti degan madaxweynaha ka Ismaaciil Cumar Geele uu gacanta ku dhigo Soomaaliya si aanay ugu hoos bixin halkan awdalna uu taladeeda isagu gacanta ku qabto objective-ka loo sameeyay intaas oo sanado socotay dawaad arkasi sida ay wax u socdaan hadiya jeeraale waxa jirta hagardaamo ay aftar hagardaamo ka daba socota wax weeyaan wuxuu ku talagalay inuu aanay Soomaaliya weligeed cagaha dhigin si isagu wuxuu aaminsan yahay survivalkiisa maxay siyaasadeed iyo dhaqaale wayahay aad baad maasata waan kugu soo noqon doonaa siyaasi farxaan aadan warsame qodobka koowaad maxaad ku daraysaa Artaniyo, runti waan salaamayaa Uri Afrone iyo aqoonyahan Cabdiraxmaan iyo dhammaan jaaliyadda Awdal State ina dhegeysanaysa. Runti adduunku awoodda iyo mataqaanaa bawarka waa lagu tartamaa. Ismaaciil Cumar Geele markii ay dowladdii Soomaaliya burburtay, kolley Soomaaliya shir buu qabtay. Shirkana without interest cidna dee cid ma garab istaagto dadka u garab istaagay way caddahay maanta saameyn ballaaran buu ku leeyahay mandaqada oo dhan runta markaynu isku sheegno faragelinta uu Ismaaciil Cumar Geele iyo gobolka awdal shakhsiyan anigu waan aaminsanahay inay faragelin jirto laakiinse mid ka weyn taasa ay muuqato ah maamulka aynu xaaraanta argeysaynu 32 sannadood ku sharaf iyo karaama u beelay kaasaa u baahan inaynu xuduud iska yeelno sababtoo dadkaas waa dad darisa ma kala guurayno ilaa u qiyaamuno laakiinse muhiimadu guuna waxa weynaan xuduud iyaga u yeelo haddaynu xuduud iyaga u yeelo Djibouti Brisbane nahay daris baan ahaana dadkeenni waa degan mansab aan leenahay oo ku maqan waa jiraa waa xaqiiq waa lama taabtaan miisaan aynu ku lahayno naan maanta ku lahayno waa jira tayaxumada siyaasadeed ee dadkeena haysata ayuunbaa sababtay baan aanu aaminsanahay sababtoo ah mushtaraac ballaaran baan ahay haddaanu gadabursanahay ama ay bulshada awdal isteelaynaha
مجتمع بلارني أنا وحنا مثلاً هدي عقليات بوستي فوق الشقي صلوا هلا إن أود ولا راعي إن الدجاجة دي نتجنو تبوت هنا إنه مثلاً أي مسبب يمسان كأن كل عين رأس إنه طب طاع استراتيجية دي رهين نتجي تتكلم وكبيريان هذه شر معليات لوسنا لكن استرا لولكا إلى هين إنه إحدى من أمسنا لولكا نتجنى يبقى هذا يبلشلين مجتمع إنه مجتمع لوسنا كده دين موت هاي أديت يدول دول فرق بدل هاي لكن سحب وجين الدولة تمر كنا غلط الواجب كوت هاي كو إن الدجاجة ده كرليان نظام أيق ما ملانا صح كده من هذا فات سلام وحيك كم قن تشبوتي يوتيوب يلا والله أديت بعض ما صلت هاي كنتي وأسلب برنامج كي قلت أنك قلت لنا قيبت الزوم كا هكوجر رك بدن يا هواين بدن أو رير أو دستيدا أنت عنو سؤال شيء ده لبعضو قد بين وحندونا يا إنا ويرو حاج سيف وقد كقلتشرو ذلك عمان حاج سيف كسول بابا إيلو تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أديت بعض ما صلت هاي إيلو تي في iyo martidaba ee arintaasi ee waxay ahayd maalin madow ay ku ahayd ummada ku abtirsata maxareerada ee adan empire kaasoo ahayd ee 4.5 wax la yiraahdo in la sameeyay ujeedada loo lahaa in maaragtay xaqooda lagu duudsiyo natiijada ka soo baxday halkaas ee maanta la wada arkayo waxa ka koow ah in sideed xildhibaan beesha oo isbaheelkeeda ka soo jeedo oo ku siiyo wax la yiraahdo waxay degaan qowdal halka dadkii lahaa ee deegaanka asal ahaan u lahaana 9 xildhibaan la siiyey ووح عدالتا إيا عقلقا مرنبا عقلقا فيو أنو آذن كريني كان تاسينا وحي حيدون أولو سيي والو شرفي شبو شرفي الدهد لكن وح واقع ما أخا ورنو جيدنا أفر لا تسانا وتكدب ما أبلو كان إمكا وقوي كبسان إسومال لانتا دورشوين بالقا غبطا دورشوين كاس ولي خير كاسي سيديد حلوان حمر كغفر ديوان دقان كا لغو شاق ايو خل حلوان مسو ساران خل حلوان مسو ساران مانا كاريان دواي مبتشوغان وحتى قفر عقلي غليه مامور كم مثلا بحصل الشيخ وكلي في على قاركود إنه دبو فيرسي إنه دبو فرصة ياهد أو فيريو الكريو وحكت معي والله أركيا أرمى واحد شرتي سينع وكلي أت بأشكتان وحنا عضي دور الشدي مكا قلياش دور الشدي كوريسي قل هاد دكان كأوطن سجال هادان قلدبين ميل خاص waxa ku soo baxay maxaleeyday dadka deegaanka iskala qaar abtinimo lagu siiyay ba jira ilaa imkaan uu jirta marka waxaad moodaa zamankan maanta la joogay inuu zamankii dulmiyay waxa taakiin wax dulmiyay ayaa dib wax loo siiya ama lagu garab siiya ma dhacayso in la yiraahdo ma akaysid in la yiraahdo waxan waxan dulmigan waa maxay ilaahay baa nagu cadaabiya la yidhaahdo marka waxa weeyaan dhibta ka sii weyni waxa weey dadkii u dhashay dhulkan ee lahaa ee ku abtirsanayay ayaan ogeynba qaar baa ku oranaya waxaana dhulka waa lagu degaa war deegaanka iyo waa kala laba marka iyo waxa la qaybsanayo deegaanka nin ina la yaalihii ama nin safarhiiba uu iman kara dadkan lagu sheegaya meesha iyagaa qirtay maalin maalmaha ka mid ah
marka waxa laga helayaa dad shakhsi shakhsiyaad ah oo maaragtay ina ku nool reer awdal oo la kireysan karo oo kalba dhinaca doona loo jeedi karo oo dad mustaqbalka caruurtiisa iyo mustaqbalka caruurtiisa laga soo horjeedin karo marka een systemkaas xariif buu ku yahay ina nin een madaxweynaha een Ismaaciil Cumar Geele ee waddanka Djibouti een waa farsamada ku wado systemka ku wado Djibouti iyo een mandaqadaba haddii aad aragtid een wax weeyaan waxaad marmarka qaad gaarsa inaad halkeebaad wax ka xalisha marka ummadii society-ga laga soo dhaxgalo ee ki adiga aad walaalka haydeen ama isku danta haydeen uu ka soo horjeesto uu hagardaamo hadii jiraale xagga dambe uu backstabbing kaaga sameynayo talabaad waxa weeyaan wuxuu ugu talagalay een farsamooyinkaas isaga maamulkiisa maamul ahaan Djibouti waa wadan yar een muddo badanna uu joogaa waxa weeyaan dad badan wax badan baa iyo maartay ka socda si aanay u helin een si uu helo buffer zone waa inuu buffer zone ka helaa koorna kaste dhanka Ethiopia wuxuu ka haystaa buffer zone ballanqaad xagga dawladda halkan markii hore wuxuu haystay maamulkii loo oran jiray Somaliland iyo buffer zone waha een imikana wuxuu rabaa inuu ka sameysto een awdal oo buffer zone ka sameysto dad reer awdala oo gudabuursiya iyo oo sidoo wada isagu isleeyahay Ciise isaga u shaqeeya oo isaga buffer zone oo ka ilaaliya een waxa la wixii halka uga yimid lahaa haday tahay siyaasad iyo wax kasta way een isla su'aashaasi mudane Farxaan ayaan weydiinayaa maamulka la baxay Somaliland runtii waxa uu in badan ku caanamaalayay iska horkeenka iyo inuu isku dilo bulshadaasi gudabuursi een iyagoo kolba u kala sameynayo een aragtiyal kala duwan iyo siyaasado isdiidan oo guracan wulina way jiraan sidaad u aragtaa arintaasi in ay bulshada gudabuursi ay maanta in kamid ah iyadoo isleey way ku baraarugsan yihiin laakiin dad badan ay jiraan wili gacan haadintaasi ku dagmaya soo dhawo mar kale wadmaasatay abrune niyow iyo cabdiraxmaanba niyow dadkeennu runtii taw cabdiraxmaan bakhda waajay qof baani goob maaha yacni dhibaatada haysata waxa weyaan dadkeennu tekhnologi ma shaqeeyaan erborodoodii ma shaqeeyaan 1988 markaynu dagaal ku jiray dhibaatadii ibni axmed kuna haysata hareeraha lanaga jiray baynu ka dhaqaale wanaagsanayn oo dadkeennu ay ka moogtahay fiicnaanaysa sababta abriga siilic iyo lugay labadaba xoolaha laga dhoofinay maanta waxay 32 sano ee uu nidaamkani jiray waxaa laynagu dhex abuurtay bacteria baa dadkeenna ku dhex nool manhajka waxbarashada ayaa loo galay oo da'yarteena 20 jirada ama 30 jirada ee ku dhex koray maamulka xaaraanta ah intaa uu jiray maskaxdooda waxaa ka buuxa wax badan oo qashin oo lagu shubtay baa ku jira waxaa jiran cuqaashin iyo salaadiinteennu dhammaantood waxay qaataan biilal yaryar dadka inta ugu roon hoggaanka u ah qorweynta dadkani waa dad iyagu ku nool waa bacteriyada dadka ku dhex nool waa kuwa iyaga kuwa guryaha ka dhistay iyaga kuwa hadda yar ka hela waa iyaga kuwa maalinta la dilo qof reer awdara wax xela waa maanta ay issue jiro loo waa kuwa telefoonada lasoo garaaco inta kale lama soo garaacay ay xaaladdu u kantay maanta ay issue yimaado kuwa lasoo garaacay ee doktorada ah ee daweeya dhib kastoo ka timaada Somaliland waa reer awdal ma markay beri hore kala tegnahay isku hayntooda wax ka shaqeeyay waa qorweynta reer awdal taas waxay sababtay in ay da'yarteenu ku indha baraqsadaan nidaam uu aabihii mishaar ka helo ninna kuma dhiiranayo inta badan inuu dagaalamo laakiin si badankoogu maanta inay soo baraarugeen baad moodaa oo ay koomadii inay kasoo kacayaan dadkeenna markaad strategini markaad eegto deegaankeenna iyo bulshadeenna se u nooshay waxaad moodaa inay u baahan tahay inaynu in xabad loo rido xabad in loo rido maaha in shirar loo qabto maaha in la yiraahdo kaala isku yimaado
aad baad maadsan tahay. Imika waxaan u yeeri doonaa zoomka oo dad badan runtii haddana imika dib ka soo galeen. Qofka doonaya inuu hadlo ha soo dhawaado muudka iska fur, inta kalena fadlan muudka gala. Soo dhawow qofka ugu horreeya, magacaagana ku bilow. Haddii uu jiro qof doonaya inuu hadlo wax ku darsado, fadlan zoomka iska fur muudka, dabadeedna soo dhawaado, magaca ku bilaabaya. Kleb yaroon meelka habeen ka hadlay xafrad aynu joognay ayaa imika afar shanta qaaradood ee adduunka layga soo weydiinayaa miyaanad ku noqonayn Soomaaliland rag waaweyn mutacalimiin sheeganaya madax sheeganaya subxaanallah yacni reerku halkaasuu taagan yahay marka anigu waxaan odhan lahaa oon ku darsan lahaa caawa maxaa la yidhaahdaa suumka aan ku jirno dee haddaad xorayn cidina ku xorayn mayso ruuxaani cirka kaaga soo degi mayso innagoon cidna dhibaynin cidna waxu diranaynin laakiin innagu waa inaan innagu isku tashanayo inaan cidna ku tashanin walaa soomaali weyn baynaan ku tashan walaa soomaali yar baynaan ku tashan walaa meel kale waxa weyan gadabuurse hadduu rabo inuu xoroobo isagu ha isku tashado 200 oo qof iyo over meel ay ku jiraan iyaan su-aal weydiiyo nidhi ayaa raba inay qowdal goonideeda isku maamusho qofkii doonayo waana u horeeye 2-3 soo dhe 3 dumaraa noqonay subxaanallah marka anu maducaynu u baahannahay ma inaynu isqasabnaynu u baahannahay adigu waxaynu u baahannahay ba ilaahay baa garanaya laakiin waxa weeyaan haddaynaan isxorayn cidina inama xoraynayso yaan la sugin inuu bini aadan kale intuu inoo yimaado isagu ina xoreeyo dhaqaalaha ugu muhiimsan oo kowa talaa ku xigta labadaa marka la isla helo waxaan qabaa inaynu isxorayn karno haddaynu diyaar u nahay de haddaynaan u ahaynna ha la iska daayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alaykum asalaam aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii hooyo basal jirdashii hadalkeedu waa hadal runtii milgoon oo ay tahay inay dadku inta badan si weyn ama si mugla u dhowxaan xoreyntu dad badan baa aaminsan inay xor yihiin laakiin qof maskaxda aan xor ka ahayn aragtida aan xor ka ahayn dhaqaalaha aan xor ka ahayn siyaasadda aan xor ka ahayn ayaa wuxuu aaminsan inuu xor yahay marka xorriyadda laga hadlayo waa taa siyaasad dhaqaale aragti intaba haddaada maanta wax urin karin hal abuur lahayn xor ma tihin hadduu jiro qof kale oo dhinaca zoomka doonaya inuu qayb ka noqdo barnaamijka fadlan muudka iska qaad soo dhawow magacaadana ku bilow zoomka hadduu jiro qof doonaya inuu barnaamijka qayb ka noqdo fadlan magacaaga iyo ku soo dhawow oo muudka iska qaad haddii kale waan ka soconaynaa martidan ku noqonaynaa waa hagaag
قبل قبل البرنامج كأني سؤالي هو دمبي مدن فرحان أيام مركلة دوني أنا وياه فرحان كنتي هو يبصر جلد الشيل هذا الكي هذا الشيء يسوي جيدين تهذي عتري ضد كان خب يا أود يعدد بهو بعينين مركلة يكتب يو فكر كبلشاد إن خبطوا دائرتا سياسيين تو بل هالك محاكاة صعبة حيسوله ومركلة أبرونو هو يبصر وحي كهذا الشيء وحقيقة عينو قرب مرمرة عين دت كأنه أنت بنك وريري دت كأنه أنت بنو حيران مقالة بورا ما له رباين الدميو مقالة بورا ما حد مني مقالة بورا ما معيدا نساقات شو حد مني بدك لا يخوف كل قدر الله ما يعني ارتفاع في بي تي ام يو دعسو دم بينه هاي السنة سومالا لفت يدك ما هي ستوحة أحلى قدر الله ما هو وين أكي 47 يو بك ام يو دي شيكا وين كواسين قرية مدوميان أفرتي قرية وين أي لدعين باشينا لدتك ولالين استغناء نجمع أود بنا مركي كوا هستين نجمع أود بنا سكتك وين عرق رامي دون بان مبان شعال هايين أنا لهذا مثلا با وحاين نجمع قرية قدر بورسي في هذين وسلال بقول لحلان كي dowladda dhexe ee Soomaaliya markii baarlamaankiga la dhisay inaga laba wiilo aan abtuun nahay geeyno ciisa ee bursaadii ee wiilo abtuun nahay iyaga uu codiyay oo codkoo qabay jibuuti markii ay xarnimada qaadatay adeer Umar Ogon wixii uu soo qaaday aynu sadki gada bursaha gada bursiga isku dilay kadib uu sawna arabiyo saq u qaybiyay markii gada bursi ku heshiin waay waxaynu inagu garan weynay oo aqal iyo garasho aynu ku qaadano markii la inaga waayay bay dib inoo noqday kuraastaas mar kale haddana lix af sidaxaysiga shaki gooshi isagaysa go hargeysiga durays ku dilay oo isbaabi gida bursa gool u dhigay hantideena inuu ku bixinay gooshi aan inagu dhigay afar iyo konton wasiir bay isaaq gooshi ku qaateen gida bursa sidaa wasiir ku qaateen waxaan naga maqan markaa maayna galumnay maalintaas gogosheen lagu fadhiyay miyana oran kar weeyay waxaad qaadateen wax leegmaan u baahanahay weyn meel oran kar weeyay meelana oran kar weeyay laakiin innaga ma taqaanay isku muuqanay oo waxa ninka gada bursi labadiisa suule lugaha ku yaala ayuun buu arki karaa wax dhaafsan ma arki karo hareerihiisa waxa ka dhacaya iyo hortiisa waxa ka jira midna ma arko waxaan u baahanahay inaan madaxeena kor u qaadno waynu hareeraheena iyo horteena wax ka dhacaya aynu eegno taariikhdii aynu soo marray inaynu wax ka baranno dowladda soomaaliya intuu xasan sheekh iyo faqiino soo duulaan deegaankeena ma xorayn karaan saciil cumar gale damaca uu leeyahay malaa'igii naga celimayso wuu fulayaa haddii aynaan inagu isdaba qaban maxaynu u baahannahay war gada bursuu ma haystaa waa been waxaas waynu ogaysanahay maanta boorama guri aanu qori oolin ma jiro maalinta aynu inagu ishaysano magaaladooda qori bay noqotaa waay maalinta aynu danteena raadinayna bilaa qori aynu nahay oon sacaboola iyo qalimaan wax ugu raadinayna xuduuddii waxay noo jirtaa 10 kilomitr gada bursi 70% xagaas u degan yihin dhammaantoodna reerreer bay ubaysan yihin isaaq ma kala lahaa Ethiopian iyo mataqaanay Soomaali dulmahante labadaba uu degaa Ethiopian iyo Soomaali ma kala hawiyey labadaba uu degaa Ethiopian iyo Soomaali ma kala raxan weyn labadaba uu degtaa laakiin sidii bursi dhaqan xumadooda innaga dhexdeena isku sheegnay Ethiopian iyo Soomaali innaga dhexdeena mataqaanay isku mashquulsan war waxaan u baahanahay labaatan wiilo caafimaad qabto Ilaahay u soo diray ummadan oo magacan gada bursi ee baaba ayaa dhiiggooda u horan culays ina saarani ma jiro oo inala dagaalamaay cid ina haysatay ma jirto dad ciidan aan leenahay oo xuduudaheena tagaan inaan u baahnay ciidan leh oo deegaankeena soo gala oo xuduudaheena taga ayaynu u baahnay gada bursi ma baahna wax kale haddaynu low yacaday ciidan aan leenahay oo awdal steedii tago jibuuti amnigaga qaranka inaga kama soo waynu ku qasbanahay inaynu wanaag wada shaqeyn xaqa iyo xuquuqda aan leenahayna bilaa xabada aynu ku raadsanno qasabna weeye inaan helno xaqiiqda bursilaha
لكن ما حنو بانا إن نسكت دبر ذنو إن نوح كل كشكين أن عيد سوبر تل كنا هالكجوا هدي كوا أود الجوا جاي أي صدنا إلى بدر السنة مسك هذا السامين كوي على تو حن ماشي كسر لواي تي في قال دقيسنا يساق بها إن منهج كلا لا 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 دقيسنا يساق بها وعي قرين تسعتي يساق بها إنترنت ما أنت هدي أد أباه تو حول قال إن السامين تاد كادو حكود السنة يساق بها يا مامورا كاد تليفون كاد قراع يساق تقول الله السنة يساق بها مامورا أمت نول بلقاه يستين لكن سين محيين يكون بتبادك الرقعة عارضي حتى إنه حبيت إنه ما لين بينه قبانتي ما انتقال ما لين انتقال كمان بدنش ويعدوا لنا جوري كله كنا قام كرتاي مشروع استعنا ده وقبسين كريمانين 1988 بينا قبسين وعي ما كله الهواء على دار هذا الصمر وكاو هالسلام مالك وده كثير أو استوى كفان لبده ويلود أنت قد برسوا كتر يرا وكتر يرا كيتوبيا شو أنا واحد أود أخذ عيورك معين ما أنت جوجل بالو ولا فنيا قف كا واحد ما أنت حياة خدعة جارية حرجالي يوم متغنى تجج أو بريو ميل بول جوجي ما أنت نكتة غلط بدل نهيت ما أنت نكتة يبدل نهيت ما أنت نكتة يبدل نهيت وان أودنا 100% بعد أودنا استراتيجي لنا حد إن هذا قال لك ترتاح مشت وان كل كنا نعاونه بيعلى نعاونه السلام عليكم. وياي أدمو عبد الرحمن مسوق قلنا لنا برنامج عبد الرحمن برقد بعدكم بيرنسا سلو. بسم الله الرحمن الرحيم. ها هذه أتبن أرتها إن فكرتها وفرحان كده وجيء أن وأنا خرع سنة هاي إن وحيابها إن ربعين قدرة وحويان إن دتك اللقصة مستي ماشى رجع ولي منا إن دتك أبو تونكو وين amma leeyahay waa dadkii ugu daada weynaa ama ugu garaadka badnaa ayaa gacanta lagu dhigay dadkaas ilaa iyo dadka aynu maaragtay meel iska dhigano oo aynu talo aynu leenahay haday gudo iyo dibadba tahayba dadkaas waxaanu ka yeelino wax kastaba wax weyn uu nagu adkaanaya dadkaasi waa dad way naga mid waa sida dhig jirkeena u dhax socdo way noog yihiin hadiya jeeraalana warka iyo hagardaamada iyaga ayaa sameeya iyaga loo soo dhiibaa oo shalay u dambeysay wadar kasee rasaasiga ka socday magaalada Buurama kolba mid kani cumaamad saar kan kale ka tuur waa dad maskaxda iyo moral kaba laga qabsaday waxna lagu qabsaday wax kale ma aha waa lacag waa dad iibaank oo ilaahay maartay aronoo ilaahay baa iibaanka ka qaaday maxaa leeyahay dad nin sorry ka qaaday waan isafi ka qaaday dadka halkaasii waxa ay mudan yihiin ina la eliminate gareeyo one by one hadii la awoodi karo ta kale labaad waxa weeyaan arimuhu ma aha dhinac qudhu nagama haysan oo dhanka Hargeysa uu kamay socon labada dhinac Djibouti iyo Hargeysa buu ka socday Djibouti iyo Hargeysa buu ka socdeen jigjigana maaragtay gacan saar ba la lahaa oo gacan marojis iyo pressure triangle kaas in la xiro waxaan ma ahayn wax shalay toola bilaabmay taariikhda haddan waqti aynu waan ku noqon lahayn dheer bay ka soo socotay laayo Djibouti laayo gumeysiyadii aan koor tagnay ummadaha Soomaaliyeed badankoodu dad magaalada deganaa ama civilized ama system lahaa ma ahayn ninkii cadaa markuu arkay nin u sheegaya oo farta ugu sheegaya oo sharciga garanaya oo xaqooqdi garanaya wuxuu ka doorbiday inuu markaas soo gurto oo soo value gareeyo ugaadhi sidii bay noogu socotaa hagardaamadu waxay ku gaareen inay strategy dhaqaale iyo strategy siyaasadeed midna aanay gadi bursiyeelin waa waxa loo dhaxgalay sida loo dhaxgalay ummadaha kale ee Soomaaliyeed looma dhaxgelin waxa weeyaan waxa